رئيس الوزراء كحجين كدلك سالة أحمد جامع يا مانتا حرقة كجري حرونتا دحية هيدا مارين تمسيبوين كقرن كصومالي هيدا صدمة سنة كي هرب بشي أغوست أي دولد صومالي دبه الجلسي هيدا صدمة سي دلك اللوغو بدباديو معلول يا أبارة بهسن ودلك مركا كجرتي هو الجلين تكدب دون كهيدا صدمة محمد معلين يا دكتور أحمد عبد آذن يقود هان هول وذنذا كل دوبن هيدا ايا اسكو هولاي كهورتاقا ايو يرين تقاطريه كالدوبنا ايدالك سوو جهده ايكو هدنا ريمها معلوشا اباراها يفتاهده ريزل وزاركو عيقين كالدالك اوكا هدلي مناصبات دا حرق جركا حارونتا دحيه صدما ايا بوغاديه مدودة كوبان اي سندكا اه هولاها باحد ليه ايه هيدو قبطي اين كستو سندون لغتشوغو ماان انكي هايدن ديبلو يغلالي الاساسي وحا هوباله او مرقمدونا إن حبلها يرجع هلكن فرديا أي هبين يمالين كهولناين. سيدا يقول جرمن هاين موادين تصوماليات ظروفها كل دوان خصوغن جرمت كوبا. أما هالنقطة مجرد مقدسه إيو قرحيه دي كدعي. أما هالنقطة دارت كي مجالوين كوابين الصوماليات غير سامي. أما هالنقطة على ده. كالو سن مغانا دالله سعانود يو قرمت كي وينا يادو فريسين دورو دو فريسي داو على سوقا لي وحترك اللي جينا يي نفقادة يو داووين كلو جينا يي اما قربهاري إلا بلدوين لو دارت كي كرد عيسيري ادقو قرمتين يو قرمت كي الحاد كلاها يبحد وينا دو فريسين dadkii kasoo barakacay deegaanadii laga sifeynay khawarijta lama ilaawi doono oo waxay ku xardhan tahay xusuusta umada Soomaaliyeed intaas oo talaabo aad qaadeen waan idinku bogaadinaynaa waan idinku hambalyeynaynaa in idinku ordaya oo ama diyaarad saaran ama gawaadhi saaran aad xarumihiina dhiseysaan barnaamijyo iyo siyaasadihii lagu shaqeyn lahaa iyo habkii loo wada shaqeyn lahaana aad ku aloosan tihiin taasina وركروني marka hoganka sare iyo howlwadanadaba run ahaantii anigoo ku hadlay afka umada Soomaaliyeed inaan idin mahad celiyo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka maxamuud macalin oo ka hadlay munaasabada xarig jirka ayaa ka sheekay marxaladii kala duwanaa ee soo martay hay'adda sudma muddadii sanadka ahayd ee jirtay waxa uu sheegay markuu xilka la wareegay in hay'addu ay ku shaqeynaysay xarun kira maanta sudma ee deganta ay xarun dhaxe oo iyadu leedahay wadana reesuur soo dhawaaw xarunta ee dhexeeyada maareynta masiibooyinka sodmo ku soo dhawaaw wadana reesuur wasaare waxaad soo aragtay oo ku soo toosan presentation ugu sameeyay iyo dabcan xaruntood meelaha kala duwan aad soo aragtay xaruntan maanta aad xariga ka jirtay waa xarun runtii aan dhisnay halkii sano maanta waxaan noo buuxsamayso hal sano 16kii agosto 2022 ayaad na soo magacowdeen xaruntaani waxaan dhisnay xilligaas oo aan runtii ku jirnay abaar xun oo runtii aan anaga iyo dawladda guud ahaan isku duuban iyo dabcan umada karantona caawinaysay aan ka hortagnay majaac adag dabcan waxaan kaloon soo marnay xaalada adag oo runtii ay argagixisada ay sababtay iyo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii soo martay oo runtii aan la tacaalay waxa kanantu mudan rais wasaaraha hay'adda sodma ay la tacaashay ay wulina ku jirtaa استابلیسیشن که یه دیوی حرفین تبدیل که کس عطا و تورکسته یه مگر کسته دگمکسته یه تورکسته و دولت سومالی حرفیسی هیچ دوست صدمه امرهاشین کی اما این علشی مرکز ارگحصر دیباتی سه نقدان امده ودی انت باید به تجنت یه دو اسم قاصتا کاشنیسه ای ده اینترنشنال که آن رشته قیابانت که مدرن روزیار سرده و وحنا ربع اینا هم تیهال که انکو شیعه UNDP ayaa guriyahan aad u jeedo oo quruxda badan runtii noo dhistay oo runtii naga kaalmaysay dabcan hadaysan dadku aysan saldhig lahayn waxa ma qaba karaan sodma halkii sano ay joogtay dabcan kuma soo koobi kara halkan laakiin wixii ay qaba karto waa qabtay xaflada xarig jirka oo si harsaraha loo agaasimay ayaa waxa ka qayb galay sidoo kale wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadnimada Koonfur Galbeed عبد الناصر عروش وكيلة كسعودة هيدا UNDP أو هيدا دستي حرونتا صدمة يما ملكا كالجوان هيدا هذا علي أحمد شبل تي في مقدشو